xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xafiis cusub ka furtay deegaanka kalakshirka ee gobolka Togdheer. Munaasabadda furista xafiiskan cusub oo goobjoog ahaa murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo badi mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee heer qaran iyo heer gobol ayaa ugu horreyntii wax halkaasi ka hadlay Marwo Maryan oo ahayd maskaxdii ka dambeysay furista xafiiskan cusub, iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay xafiiskan cusub. Sharka iminkana ku soo biiray xisbiga wadani Ilaahay baa mahadle ka taaso in badal xisbiga wadani ka qatana waxa lagu mahadnaqayaa Maryan oo maanta Ilaahay garansiyay inay taageeradii kala sharka ku soo wareejiso gacanteeda iyo xafiisadiiba taaso imkay la arkay rinjiga Maryan muddo saddex weyn aan imkay lagu hooyay halkan waxaan mar weyn bulshada kala sharka joogta hal calan waanu ka taay kari weyn laakiin barnaamijka xisbiga wadani markaan u soo dhignay ee Maryan buugii akhrisatay ee eegtay waxay ku qanceen in maanta loo dhigo xaflad kuna soo wareegan xisbiga wadani iyaga iyo maamulkoodii haday tahay guddoomihii halkan aan maanta joognaa waa tuulada kala sharka waxa weeye iyadoo xafiisyadii ay kulmiyeen ahaan jireen si sharaf iyo wanaag baan noogu wareejiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin hablaha yagii iyo waxaan ku yiri guddoomiyihii iyo waynabad garab taagan yihiin maasha allah inkastoo ayadoo waxaan ku yiri xafiiskoodii la wada mariyay waxaan ku yiri Maryan aad oo mahadsan tahay aamina maxamed aad oo mahadsan tahay tuulada dadka jooga dhan wada mahadsan yihiin waxa weeye taageerahaad xisbiga wadani aad gashataan aad u geysataan waa ka heli doontaan guusha marka uu gaaro insha allah biidmila wax aad gashataan waa ka maali doontaan sida ilaahay noogu keenay wadani meesha waxaa haystay kulmiye kulmiye arrinkiisu anagu dib baan uga hadli doonaa waxyaalaha ay sameeyeen iyo waxyaalaha dalka yaalla waxa weeye dib baan uga hadli doonaa laakiinse ilaahay mahadi waxaanu doonaynaa si wadani aanu si degdeg oo walaalnimada oo madaxweynaha inaan si wanaagsan isu wajahno waxna kala qabanno dalka iyo dadkaba si wanaagsan aanu ugu doorano dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani Taliban Ducaale Xaaji Jaamac iyo Marwo Faadume Saciid waxaana yidhaahdeen maanta farxad aan la soo koobi karayn maweeyaan Maryan jazakallaahu khayran ku soo dhawoo wadani waa xisbigaagii waa xisbi aan la kala lahayn waa xisbi qolada markii hore joogtay iyo kuwa maanta ay siman yihiin waxa weyn xisbi dalka iyo dadkaba uu tudhaayo insha allah bismillaahi kariim ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wixii aad kulmiye ka weydeen inaad wadani ka heshaan insha allah Maryan oo markii hore ahayd xisbiga kulmiye haddana ku soo wareegtay markay qiimeysay xisaabta qaranka xisbiga wadani iyo dhammaan magaalada kala sharka waanu mahadnaqaynaa soo dhaweynta anagoo ku talagelin markii hore laakiin aanu aragnay dadku sida ay isu abaabuleen xisbigana u doonayaan waxaa nooga muuqata dadku maanta inay doonayaan isbeddel isbeddel laba la doonayaa insha allah isbeddelkii dhabka ahaa haddii la iswada kaashado shacbiga iyo xisbiga wadani iskaashado isbeddel khayr qaba la keeni doonaa insha allah insha allah oo dhibaatooyinka kulmiye lagaga baxo salaam alaykum yaasir cabdullaahi kaan telefishinka caalamiga star tv magaalada burco